قبيلي دورسه اسمه قران وضبي بترول دورسه حقه او حلاله ان دلك لا قبطه كوميسكا دورسه دا وانا سو جيدينيه عيدي كلي كو شقال قيب كا قيب قادنيسا حكومه هداي تاهي دانو ما انت تگين مارته غوبلك سلاله ما سول ان ان جوغي اسبدلي او ميل كسته وفته لو سو دوينيه كيلوم انت اسو مايل ودد هريره تاغنا او بخ يي صعب يو علنكي iya masxarad lagu soo dhaweeyay meel baa wax arkay sidoo farda lagu galbinayo oo hareeraha laga jiro marka taasi waxay wax weyn ka bedeshay aragtii la inagu haysay limin bay noqontay waxay noqontay umadeenii oo hanuunsantay oo ku hanuunsantay inay midoobaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dagaalamaysay al shabaab waa dhalinyaradeeni waa dhalinyaro Soomaalida gobolka ka timid waxa weeyaan inuu ku dadaalo halku leeyahay waxaanu baabineyna argagixisada warwaa jika saaw qadiin baan u dagaalnay babaliin amba ku saxnaadeen amba qaldalaadeen dialog la fur wada hadal la fur iyo isbahan oo la heshiyay waa ilmadaadii laakiin waan dabar goynaya ma dabar goyn karis aan waxa weeyaan ciita wasaaradada kuwa jooga ka tirsan kuwa kula jooga meel walba ay ku jiraan dhiiga hadda jirka ka dhamayso tira dhiiganka wada saaraya jirki ma jiraa u dhimanaya marka laga ma saari karo waxaan leeyahay marka ilaad wajiga bedesho xasan sheekh maxamuud oo ku qoro talinaya dantu taasi ku jirta anagu soomaaliyeen ahaano anagu soomaaliyeen soomaaliyeen dhibtay oo dalkan aad ogtay wixii loo geystay gaar ahaan beel gaar ah lala dagaalamayay anagu haddana mar walba umada soomaaliyeen xumaato iyo dhibaato gaadha midna ma jicin amaan baan bixinaya amaanta waxaan amaanayaa umada soomaaliyeen guud ahaan oo dhan waxa si gaar ah u amaanaya wabtiga madaxweynuhu hoggaaminayo jubrada Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo liminta safarkiisa uu keenay ayaa aad iyo aad iyo aad u amaanaya waayo waxay bedeshay jawi amba aragti la inaga haysto aad u baahday oo la inagu sheegay dad kala dhintay isnacay aan wada hadli karin oo dowlad iyo mucaarid isu nacay oo beelbeel sunacay oo kala wada jeeda ayaa meesha jooga marka arintaas aad u baahday laakiin wixii safarkii markuu tagay laga bilaabo markuu ka baxay Hargeysa tuulooyinka ugu sokeeya ilaa halkuu imaga jooga oo burca ah daanu maanta tagin maaratay gobolka Salaalan ba sool in jawigii isbedelay oo meel kasta wabtiga lagu soo dhaweeyay kiiloom intaas oo mayl wadada hareereed ee taagnaa u bax iyo saab iyo calankii iyo masxarad lagu soo dhaweeyay meel baa xarkay sidoo farda lagu galbinayo oo hareeraha laga jiro marka taasi waxay wax weyn ka bedeshay aragtii la inagu haysay limin bay noqontay waxay noqontay umadeenii oo hanuunsantay oo ku hanuunsantay inay midoobaan oo ku hanuunsantay inay dantooda ilaaliyaan oo ku hanuunsantay inay cadawgooda ka dhixiyaan oo ku hanuunsantay Soomaaliland si ay ku dhismalahayd inay ku dhaqaaqaan ay ku hadlaan marka runtii waxa weeyaan waa limin aad u weyn limintaana waxa keenay ummada gabi ahaan way keentay waxaana u sabab waftiga waxa dadka laga dhaadhiciyay inaan madaxweynuhu tagi karin meel Hargeysa barika dee way bedelantay marka waxaan leedahay liminta aynu keenay waxa weeyaan limin danta dalku ku jirto oo amarin danta ummada ku jirto waa mid xisbiyadu ku jiraan waa mid xukuumaddu leedahay ku jirto marka waxa leeyahay waxa inoo haray waxaynu diyaar u nahay doorashada waxaan had iyo goor uri jiray qabiilka laga daayay wax walba imakana waan leeyahay doorasho marka la leeyahay qabiil iyo doorasho isma galaan wadab iyo batroon doorasho xaqa oo xalaala in dalka laga qabto komishanka doorashada waan u soo jeedinayaa cidii kale ku shaqal ee qayb ka qayb qaadanaysa xukuumadda hadday tahay dadweynaha hadday tahay nin waliba doorka uu ku leeyahay si hufan oo nadiif ah inuu uga qayb qaato ayaan iyana ku talinaya loogula diyaar garoobo oo marka ciddii soo baxda cid kasta haato waxa ku tartamaya imaka saddex xisbi ururada iyagu ururada u tartamaya urura soo baxaan isbahaysi baa jira ururada qaar ku biireen saddexdii xisbi qaarba qaar raaceen taasi way yar kordhinaysaa uun laakiin doorashada waxaa leh saddexda xisbi
ayaa madaxweynaha ku tartamaya saddexaan ee tartamaya deni walba xaq waxaad u leedahay kaadu aragto inaad doonayso ee jicaysay inuu foodka aad helo umbaad ugu ridaysa laakiin qabiil reebel baa halkaan marnay reebelka iyo reebel baa waxaan doonaya ee madaxweynaha nala siiya anaga taa meesha laga saaro tartan xalaal ah loo diyaar garoobo taa inta doorashada kaga hadlaya waxaan ka hadlayaa kale nimankii soomaaliyeed ilaahay shaydaanku ka dhigay ilaah baa ka dhigay odhan maayo shaydaan baa ka dhigay inay soomaali la dagaalamaan soomaalila la dagaalamaan oy la colloobaan iyagoo walaaliheena iyagoo dariskeenna labada madaxweyne ee jumhuuriyadda jabuuti iyo jumhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geeni iyana waxaan kula talinayaa waa adduunku soomaalilan uu soo jeesto xaqay leedahay in la mariyo ayaa caalamku diyaar u yahay ha ka hadhine geedigaa socda ee soomaalilan ku dhismayso dowr wanaagsan ka qaato waayo waay waxa weeyaan soomaalilan waa halkii soomaali midnimadeeda shanta inay isu keento ka shaqaynaysay waa halkii warbeliyo jiid waa jabuuti oo jumhuuriyaddan ku daraya warbeliyo jiid waa jigjigoo jumhuuriyaddan ku daraya wajeeray calanka hoo waxal yaalo waxa suugaanay aad sheegtaan amba jabuuti aa laga sii daayo amba soomaaliya laga sii daayo waa suugaan iyo dhaqan iyo wadaniyad ka timid hargeysa iyo soomaalilan ka timid oo u fiirso heesaha la qaadaya wadaniga riwaayad haddii la matelayo lagu madelo wadaniyo haddii hadal wax kasta oo halkan ka soo jeeda marka abaalawayaal ha noqonine war abaalkii laydiin galay guda oo istaqfurullah dhaha labadaa odayna siyaasaan kula talinaya waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo iyana soomaaliya waxaa haysta dhibaato gaar ahaan xasan sheekh maxamuud ismaaciil intiisa uba haysta dowladdiisa intiisa isagoo ajanibi uma yeedhin dawaabu gacantu ku haya laakiin xasan sheekh maxamuud taladii way ku baahday turki dhanba uga yeedhay masaariba u yeedhay adduun afrikaa gacanta ku haysa xalay waxaan daawanay security councilka oo u kordhiyay ilaa december inaan ciidamada laga saaray dhallinyaradii soomaaliyeed ee dagaalamaysay al-shabaab waa dhallinyaradeennii waa dhallinyaro soomaaliyeed oo gobol kasta ka timi waxa weeyaan inuu ku dadaalo halku leeyahy waxaanu baabinaynaa argagixisada war waa si kasta ha ahaa diin baan u dagaalanaya baaba leeyihin amba ha ku saxnaadeen amba ha qaldalaadeen dialogue la fur wadahadal la fur iyo isfahan oo la heshiiya waa ilmadaadii laakiin waan dabar goynaya ma dabar goyn karays waxa weeyaan xitaa wasaaradaada kuwa jooga ka tirsan kuwa kula jooga meel walbay ku jiraan dhiigga haddaad jirka ka dhammayso tira dhiiggan ka wada saaraya jirkii ma jiraya u dhimanaya markaa lagama saari karo waxaan leeyahay markaa inaad wejigaa bedesho xasan sheekh maxamuud oon kugula talinaya dantu taasay ku jirtaa annagu soomaalilan ahaano annagoo soomaalilan oo soomaaliyana dhibtay oo dalkan aada ogtay wixii loo geystay gaar ahaan beel gaar ah lala dagaalamayey annagu haddana mar walbana ummadda soomaaliyeed inay xumaato iyo in dhibaata gaadha midna ma jecli inay wanaagsanaatu mari doono soomaaliya meel kastaa ku noolaan waa dad isku mid ah waa dad walaala ah gumaysi baa qaybiya innagu isma inaa qaybin laakiin caqli halkii laga yeelalaa haddii ay midnimo la doonayo la waayey in la gartaa wanaagsan shanta mid waliba halkay joogto in la iskaashado oo la isdugsado jigjiga imika waad aragtay madaxweynaha dee waxa weeyaan agjar baa madaxweyne ka ah mustafa maxamed cumar maxamed cumar waxa weeyaan waxa weeyaan dee ciidamo haysatay dowladda federaalka etoobiya ayuunbu la sameeyey ku yihi ilaa wasiirada ugu waaweyn xisbigan dalka prosperity partyga ama xisbiga barwaaqo guddoomiye ku-xigeenku waa nin soomaaliya abiibaa guddoomiya ku-xigeenku waa soomaali waa aadan waxa weeyaan waa nin demarkeedadhato ismaaciil cumar geeni la deegaan ay isku yihiin waxaan ku helaa wasiirka maaliyaddu waa sidoo kale waa waxa weeyaan waa la mid wasiirka dakhliga waa inay iid iidkii madaxweynaha ka ahaa jumhuuriyad deegaanka jigjiga waxa weeyaan meeshii soomaaliya baa gacanta ku haysa dalka etoobiya federaalku may waax ka mida yihiin distoorkana wuxuu ogolyahay etoobiya hadday doonaan inay ka go'aanay dowlad gaara noqdaan marka baarlamaanku u codeeyay marka waxaan leedahay kenya maanta soomaalida degan ee dowladda ku jirta doorka ugu weyn bay leeyihin ilaa waxay gaadhay in
dadkii ninkan madaxweynaha imika ruto la yiraahdo in lagu kacay oo la yiri soomaali baana xukunta ee dalka ma kiinyan ma xukumaan meel walba wasaaradda ugu muhiimsan iyo xafiisada ugu muhiimsan haday iyaga haya haday tahay security-ga haday tahay police-ka wasiirka gaashaandhiga meel walba iyaga baa gacanta ku haya marka waxa weeyaan soomaaliya halkay joogto maanta qiime ay ku leeyihiin gaar ahaan kuwa kiinya jooga iyo kuwa ethiopia ku dhex jiraada halka ugu liidata maanta soomaali waa soomaa qolada federaalka ee fidmada shaydaanku inuu kiciye dagaal soomaaliyaanu iyagu ku foogan war waxaan leeyahay tiina guda nin gurigiisi isqaribmay meel kale intuu indhaha u taagayo war gurigiina sifeeyo xaadha soomaaliyaana walaalnimo ka doona intaana waxaan kula hadlayaa xasan sheekh maxamuud iyo wixii la shaqeeya wixii ragga dadka la shaqeeya raggii haweenba caqli wanaagsan keena waxaad ogtahay soomaali baan wada socon oo puntland oo imika dee soomaaliya ka tirsan federaalka way kala go'an yihiin taana waxaa keentay in xasan sheekh maxamuud aad u arkay inuu yahay bare saab gobolka banaadir oo unukaa banaadir leh unukaa dowladda leh unukaa waddanka leh intooda inta ay tahay oo aragti qoys inaan u dhaafisnay bay u noqotaa uga turi maayo waayo dee waxay noola hadhi ma jiro marka waxaan leeyahay gabar meeshu maaha maaha guri guri hiraab maaha guri midilood maaha guri abgaal maaha muqdisho waa caasimad soomaaliyeed laakiin aan ka dhigin guri hiraab adiyo wasiirkaaga arrimaha dibaafiqi ee soomaaliland meel walba la taagan cayadeeda iyo cambaaraynteeda ee abaalkii loo galay ina iyiri xaji muuse iyiri markuu hobyo la haysto hubka siiyo xoreeyey ee isagoo aa kii la gumaysanayay abaallaawurtaa ku nool markii gobolnimada uu doonayey cabdilaahi ciise allah ha u naxariistee raggii waday ee meel walba geeyey soomaaliland bay ahaay michael maryamo ah kii u n-ka uga doodayey ee gacanta ku hayay ee gobolnimada u doonayey ee ku guulaystay soo saaray michael maryamo ah cabdilaahi ciise maxamuud buu ahaa waxa weeyaan maxamuud xarbi markuu u dagaalamayay jabuuti isna raggii la dagaalamaya waday waxay ahaan dad u dhashay ree hargeysa waxaa ka mid ahaa cabdiraxmaan cadhoole oo labada indhoodba isagoo nool laga soo saaray markii dambena la dilo faransiisku jiray jabuutiba u dhintay isna ree hargeysu ahaa marka abaalkii abaalgadayaal ha noqonine abaalgudayaal noqda labadiina oday ismaaciil cumar geeleeyo xasan sheekh maxamuudow marka waxaan leeyay intaasaa ku soo gabagabaynayaa waxaan leeyay soomaaliya ha guulaysato guul iyo gobonnimo dhallinyarada haddaad tihiinna waxaad tihiin maalin dhowraan idii sheegay xukuumaddu waxa weeyaan afar saddex dhadhaar ka afraada soo raca waa saxaafadda idina maaragtay runtii wasaaradda warfaafintu intuu yimid wasiirka cali mareexaan kulliyad buu furay saxaafadda ah oo la doonayo saxaafadda in lagu hufo waxna lagu baro oo dhallinyaradii awood dhisid loogu sameeyo wax lagu baro intaasaa ii gashay oo intaasaa ii gashay ha eegini waxaa sii deynaysaa wax nadiifaa noqday oo dadkiiyo dalkaba u dana oo aan kala gacayni intaasaan idinkula talinayaa waa mahadsantihiin maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121